وسارد الديغانكا قبل كان الجبلي أيامات المناسبة بلارن وعيكو حسيان مالك الله أسقي درت أدونكا وعيكو قبتين حفيزك وسارد الديغانكا قبل كان الجبلي وحالك الصوت يبقلي مامولك قبل كي يكدق مدى وقال صلاة الدين مدحضة الشركة دهك ورادها ويكا يمرت الشرق لو آد ترب بدن وحنا وقارن هم كاسكا هذا شيء سجواه وسارتا ديجان كأي قبل كان الجبلي فدحية يوسف عيسى وحنا كورن تيسيدا وسارتا دو أيمر والبط ديار وقط صحي إن أي إلاليان حارفين تلوها هي ديجان كأ وحنا هذا الذي ذكمي تحصيل صن مملكة قبل كي مملكة تجمدها قال صلاة يمرت الشرف كله ويقنا هالكاسي كهذا الله أيا كور رمي مهمة تيجان كلها يهي وحنا يعرب ككل فدين إلا بها يهي إلا سكوت كعشرة سدي لا إلى لها تيجان ك. حسينا مالنت الله استيجي مالنت الدجان كي عدونك إن أي نبل حال كان وحي الدجان كي نكح سيئ سكن رهنو عين إسحسوسنو عين هكذا ما تقولني أنتي الدجان كمر كليلة وفي الدجان كو تقول ككومية وحويا خيابها نورش شبه ده سرطة قليل وحولنكي قبلي نورش شبه لل يوحو يلدبع دخوابا ده نكي كار للنادبع اللي واضح المتاب وحوهي وحوهي تيغانك حديان انتهي نصوح سنيتشين نورش سرطة قليل مانتا وحا اوكتهين ديغان كينا يسيدا او يهي وحا اوكتهين ديغان كينا داد كيني باك سود دولي مانتا قيت انو في يو بمجو حطاب هالكا بورتا شريف عليك كالعاد عضو قيت انو في يو بمجو محاوية درتي والا الشرية ولا حولينا يا محوها حوله ولا قوتي ميل في يوم واحد عقدك تا يقان كي مرتبه وحنو بهنا سعي نرش عين ربنا إن وقص وفتكشوا إن لو صوت يستين دقان كا حلقة ربط قف كستو مواتني إن وقص صوت يستو deegaanka iyo gowstiisa ma aha in dawladda iyo wasaaradda deegaanka oo kaliya lagu xalleeyo qof kasta deegaanka xil bay naga saaray xukuumadda inta way dadaalaysaa laakiin deegaanka uu ka badan yahay inta ay xukuumaddu ilaali karto
sidaa daraadeed haddii ay tahay xagga geedaha dhirta haddii ay tahay ugaadha haddii ay tahay daaqsinta wax kasta waxay nagu waajiba inaynu aynu ilaalino oo dadka maanta sida alxantarada ag dhirta u gumaadaya ee buuraha u oodanaya aynu gacan dira kaga shaqayno ayaa runtii way noo qorshaysan tahay wasaaradda iyo gobol ahaanba runtii in badan baanu ka howlgalay dadka dhuxulaysta iyo dadka dhirta gooya si badan baan ula tacaamulay haddana wixii wax joogaya maah marka horta marka ugu horeysa waxaan baaq iyo digniin u diraya dadka dhuxusha iyo dhirta gooya in aan naxariis lagula dhaqmi doonin oo ciddii waxaa lagu arko dambe yacni sharci la marin doono u mutaystay qofkaasi xukuumadda iyo wasaaradda deegaanka runtii mashaariic baa jirta ee loogu talagalay deegaanka iyo oo ka shaqeeya gobollada runtii anigu gobolka gabinay ahaa mashaariicdaasi waxaanu waanu ka maran nahay oo aan isu leenahay waxba idin kama jiraan waxaanu rabnaa in wasaaradda deegaanku ay gobolkan oo aada u ballaaran ay ugu talagasho mashruucaasi horumarinta deegaanka inay qaybtii gabinayna naga siiyo runtii waanu wasaaraddana waanu ka rabnaa faraada waan ugu gudbinaynaa waanu runtii aadna waan uga codsanaynaa dhammaanba aada iyo aada baad u mahadsan tihiin qofku haddaanu geed beerin geedka taagan waxa iska nabadgeliya baan oran lahay waxaynu xusannaa maanta maalintii cimilada adduunka maalintii deegaanka adduunka oo aynu ku xusanno gobolkeena gebila caasimadiisa gebilay khaasatan wasaaradda xafiiska wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga runtii laba qodob oo deegaanka khuseeya unbaynu soran doonaa guud ahaan deegaanku dee aada iyo aada u muhiim u yahay dhir la beero una kuma koobna laakiin guud ahaan wuxuu u baahanyay inaynu saddexda qaybood ugu waaweyn u qaybsamayaba aynu ka howlgalno hadday noqonayso in dhirta jirta la ilaaliyo hadday noqonayso in dhir cusub la beero hadday noqonayso dhulka ay biyuhu jarayaan in la badbaadiyo iyo hadday noqonayso duurjoogta iyo ugaadhaba inaynu ilaashanno saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan halkudhega runtii waxaan filayaa inuu yahay sannadkan cimiladaada ku badbaadi tamartaan waxyeelada lahayn dhibta ugu badan iminka ayna haysata ee dhulka haysata ee duurjoogta saamaynaysa ee dadka saamaynaysa waxa weeye dhirta la daba jarayo oo ilaa cimilada saamaynaysa oo roobka saamaynaysa marka sida bare saabkuba u sheegay in dhirta la ilaaliyo oo weliba innagii unbaa dhib ku hayna ee dadkeenna dhirta jaraya meelay joogaanba ay dhirta ilaaliyaan oo dadkuna ay ku baraarugaan inay u bedeshaan halkay dhuxusha ku isticmaalayaan dhariga inay u bedeshaan gaasta way gaasta ku karsadaan adduunka meel dhuxul lagu shito dee ma jirto dunida saddexaad u mooyaane innagana alxamdulilah maanta ganacsigeenniba xora gaas kastoo adduunka lagu isticmaalo suuqyadeenu waynu ka helanaa marka waxaynu u baahan nahay un inaynu ablaay garayno isku dayno inaynu isticmaalno gaasta inu wax ku karsanno saynu deegaankeenna u ilaalino runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga isugu heeg uu dadaalayaa waanu garab taaganahay hadda xafiiska quruxda badan in maanta joognaago waxqabadka wasaaradda iyo isduwax guud ahaan sida uu bare saabkuba tilmaamay wuxuun baan xoojinaynaa guddida sanduuqa horumarinta ee somalilan gacanta ku haysa in ay hoos u eegto gobolka gebiley marka loo yimaado mashaariicaha deegaanka barkaynu joogno gobollada waxa weye gobolku waa gobol dhulbeereeda gobollada ugu muhiimsan deegaanka khuseeya baynu ka mid nahay dhul baaxad loo 4,300 kilomitr square buu deegaankeenu yahay dhulkaasi dhibaatooyinka ka jira ee la xidhiidha dhirta dhibaatooyinka ka jira ee la xidhiidha dhulka biyuhu goynayaan dhibaatooyinka ka jira ee la xidhiidha ugaadha la dabarjarayo intaaba in siyaasaday ka yeeshaan qolada guddidii ayaan runtii ugu baaqannaa xafiiskan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxa weeye wax badan buu ka qaban kari lahaa la dagaalanka dhirta la jarayo
ladagaalanka ugaadha la dabargooyayo hadii ay leeyihiin gawaadi ay ku gaaraan meelaha dhibaatoodu ka jirto iyo hadii ay leeyihiin ciidamo u gaara oo kala shaqeeya ilaalinta dhirta. Runtii wasaaradda waxaan ugu baaqannaa inay waxa weeye tiim loo sameeyo kala howlgalo wasaaradda, loo sameeyo gaadiid wasaaradda u gaara oo kala howlgala guddida sanduuqa horumarintana. Waxaan leenahay waxa weeye deegaanka Gabiley runtii dee mashaariicaha deegaanka la xidhiidha iyo mashaariicaha beeraha la xidhiidhaba weli gobolku u tabayaa waxna kagamaydaan darin. Wasaaradaha ay khuseeyaan ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda beerahaba, waxaan leenahay Gabiley meel uga mudani ma jirto. Marka la yidhaahdo deegaan iyo beero, mashaariicaha waa inaad tixgelin badan siisaan ilaahay idinkii. Inaguna wixii awoodeena waxaa awoodeenaa inaynu dadkeena wacyigelino, inu u sheegno dhibaatada dhirta la jaraa leedahay iyo dhibaatooyinka kaleba. Waxaa awoodeenaa meelaha yarere soka inu wax ka qaban karana inaynu ka qabanno. Dawaad arkasaana iminkadan baanu ka nimid dooxii iskuulka qarax dhibaatadu ku haya maalin kastoo daasoo rogmadaba geedana way dhacayaan, qaybna way dumaysaan, iskuulkiina ku soo dhawaanay. Sidaa iyo si lamidaba daadadku ugu hayaan khatar deegaankii oo dhan, dhirtii oo kalena waa sidaa iyo si leeg. Marka inaguna wixii awoodeenaa inaan qaban karna inaynu qabanno, wasaaradda iyo hay-adaha kala shaqeeyana waxaan leenahay runtii idinkuna wixii karaankiina waanu idinka fadhinaa, waana idinka suganaa. Geedahaasi ay keentay wasaaradda deegaanku qof walo reer Gabileyhina oo gurigiisa hortiisa ku beero laba geed oo u dhaqaaleeyo oo u waraabiyo, waayo dhirtu waa bilicda koowaad ee deegaanka wax ka qabata ama quruxu noqota, roobkana soo jiidata, wax fara badanna tarta. Markaa halkaynu geed ka gurin lahayn waa inaynu geed beerna. Waxaa jirtaa deegaankeenna in dhibaato fara badan uu ku hayo nabaad guurka waxaga dhulka, oo ay jiraan dhul badan oo go-aya sida dooxa marto oo kale, oo maalin sanad walba ay hal beerihi tagto oo ay noqoto laag oo ay ku baabado. Qarax iyada waa laga hadla, waa la sheegay, idana iskuulkii ayaa tegaya beridhow. Tii kale waa kii ilaahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed xalan maxamed sey ay ka qabtay wax tii arabsiyo, oo iyadana xabaalihii sanad walba ay dhowr qof ama 10 qof ay xabadaas u qaadiyeen. Marka waxa wanaagsan inaynu inagu iska wax qabto ku shaqaysano, oonu ka hortagno laagaha go-aya, beeraha go-aya, cidii wax kusoo darsanaysa ama hay-ada noqoto ama dowladda ha noqoto ama qurbajoog ha noqote, iyagana aynu marka dambe aynu u yeedhano. Laakiin maanta qalax inagee noo taalla, waxaana muhiima inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u bilowno sidii aynu waxuga qaban lahayn nabaadguur ku dhacaya iskuulkaas. Ugaadhii dalkeennaba kusoo noqotay, waayo wax soo gaadha ugaadhu oo halaag barako way timaadaa way soo gaadhaa. Haddaba ugaadhaasi maanta nagu soo noqotay ee nabadgelyada kusoo noqotay ee berigii hore dalkeenna ka tagtay, maanta way ka qaxaysaa. Waxaa magaalooyinka kusoo ururiyey ee kusoo dhaweeyeena dhirtii ay ku gabanaysay ee dhufayska ka dhiganaysay ayaa la dhuxuleeyey oo la dhameeyey. Geed halka laga gooyo geed kama soo baxayo, waayo waxaad arkaysaa dad fara badan oo dhuxulaysataa oo soo dhameeyey gobolladii jaarkeenna ahaa, maanta halka keliya u bihin ee u hadhay ee iskaashatooyinka usoo guureen waxa weeyaan gobolka Gabiley. Way doonayaan inay dabar jaraan dhirtii ku taalay jiidaa hoose sida mura hareeraheeda ilaa iyo maxay ceel xadi meel kasta oo geedihii ku yaalaan, oo daroonaysa dadka deegaankaasi aada iyo aada u mahadsan yihiin. Waa dad aada u wanaagsan oo iyaga la fahaantooda is abaabula kana hawlgala sidii aad dhuxulaysatada iyo dadka huraa kusoo haya ee looga qaban lahaa. Waxaa keliya ka maqan kormeerkii iyo gacantii ay ka geysan lahayd hadday tahay sanada deegaanka, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay gobolka, oo ay nooga baahan yihiin inaynu u baxno oonu dadkaasi tusno. Waa maxamed xasan sheekh maxamed suba, telefishinka caalamiga kalsanti magaalada Gabiley.